aroortii qofka yidhaahaa hadduu maalin kaa dhinto jannaduu galay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada intaas baa lagu gelayaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa anaa cabduka wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidambii faqfir lii fainahu laa yaqfiru dunuuba ilaa anta. Qofka intaa yidhaaha